xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya ayaa warqad cabashada waxay u qoreen wasaaradda arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya iyagoo ka cabanaya xafiiska laanta jinsiyadaha iyo socdaalka dawladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray. Xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa warqad cabasho ah u qoray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, taas oo looga cabanayo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Warqaddan ayaa waxa ay qaramada midoobay ku sheeganaysaa in dawladda Soomaaliya ay canshuureyso shaqaalaha qaramada midoobay iyo qandaraaslayaasha la shaqeeya. Heshiis hore u dhexmaray dawladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo loo bixiyay Sooma ayaa meesha ka saaraya in la canshuuro dakhliga shaqaalaha qaramada midoobay, sidoo kalena lacago looga qaado fiisooyinka iyo dalgalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee warqadan looga cawday waxaa ka mid ah in laanta socdaalka shaqaalaha ay sharciyada ka dhaceen ay lacago weydiinayso marka loo cusbooneysiiyana, sidoo kalena aysan aqoonsaneen fiisooyinka ay soo saaraan safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ku yaala. Dawladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2017 sheegtay in dhammaan la canshuurayo shaqaalaha iyo hay-adaha ajaanibta ah ee ka howlgala Soomaaliya si sare loogu qaado dakhliga gudaha Soomaaliya. Kowdii bishii lasoo dhaafay, dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay ergeygii qaramada midoobay ee Soomaaliyana ee Klaus Haysom oo lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.